kusoo dhawaada warka habeenimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay oo habeenimo jimcaha soo galay qodobada xasaasiga ah ee noo socda fadlan hal joog xog xasaasi ah ciidamo aad u hubaysan oo la wareegay guriga shariif xasan sheekh aadan oo ku leeyahay magaalada baydhabo isla markaasina aan la ogeyn sababta loogu dalbay ciidamadaasi ciidamada oo ka amar qaadanaya madaxweyne lafta gareen ciidamada daacad u ah maamulka koonfur galbeed ayaa maanta joojiyay guri qalabeyn lagu waday oo uu lahaa shariif xasan sheekh aadan madaxweynihii hore ee maamulkaasi waxaana guriga uu ku yaalaa agagaarka madaxtooyada maamulkaasi koonfur galbeed dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday guriga shariif xasan sheekh aadan waxaana weerarkaasi lagu joojiyey dhismaha gurigaasi ka socday waxaana weerarka qaaday askar watay laba gaari kuwaasi oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada gaarka ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya isla markaasina ka amar qaata madaxweyne lafta gareen musharaxan gurigiisa la weeraray ayaa aad ugu xumaaday howlwadeennada hawsha qalabeynta ahi waday ayaa lagu xiray saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada baydhabo sida wararku ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed oo lala xiriiray waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan sidoo kale shariif xasan saraakiil ku dhow dhow waa ay diideen inay dhacdadaanay ka hadlaan isla markaasina arrintani ayaa noqotay mid aad loola yaabo maadaama shariif xasan uu ku sugan yahay magaalada muqdisho isla markaasina uu yahay musharax aad ugu soo horjeeda madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo iyo lafta gareen ayaa halkaasi saaxiibo dhow ah isla markaasina gurigaasi ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayay inuu musharaxnimadiisa ku soo bandhigo maadaama ololihiisa doorashada ay soo dhowdahay shariif xasan ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee koonfur galbeed waana aas-aasihii maamulka oo si nabade baydhabo ugu tagay markii laga qaaday xilka sidoo kale wuxuu laba mar uu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waana siyaasi galaangal xooggan weli ku dhex leh siyaasadda soomaaliya iyo deegaanada koonfur galbeed isagoo ka tirsan musharaxiinta hadda ka soo horjeeda aragtida dowladda farmaajo isla markaasina si weyn u naqdiya madaxweyne farmaajo filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee sababta rasmiga ah ee gurigaasi u weerareen ayaana la ogeyn ilaa iyo hadda muusan ka hadlin musharax madaxweyne shariif xasan sheekh aadan dhinaca kale golaha wasiirada dowladda federaalka soomaaliya oo maanta go'aano badan lagu meelmariyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa lagu ansixiyey guddiga maamulka hay-adda saadaasha hawada soomaaliya hindisa sharciyaadka nidaam maaliyadeedka khayraadka dhulka hoostiisa hindisa sharciyaadka xayiraadda iyo dembiyada dhaqaalaha habraaca siyaasadda diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo hindisa sharciyeedka ruqsadaha ganacsiga hindisa sharciyeedyada iyo siyaasadaha la ansixiyey ayaa muhiim u ah hay-adaha dowladda soomaaliya waxayna hagayaan habraacyada maaraynta sharciyada iyo shaqooyinka waxayna golaha wasiirada ku ansixiyeen wadar ongol kuwa oo ay soo gudbiyeen soona diyaariyeen wasaaradda maaliyadda ganacsiga cadaaladda iyo gaadiidka guddiga maamulka hay-adda saadaasha hawada soomaaliya ayaa ka kooban 11 xubnood oo ah khuburo iyo aqoon-yahano soomaaliyeed waxayna qayb ka yihiin qorshaha dowladdu ay ku xoojinayso dhismaha hay-adda duulista hawada golaha wasiirada ayaa si wada jira tacsi ugu diray eheladii 6-dii sargaal ee lagu dilay duleedka balanballe waxayna falkaasi ku tilmaameen mid laga xumaado iyadoo uu socdo baaritaano xoog leh oo lagu soo qabanayo kooxihii falkaasi geystay si cadaaladda loo horkeeno dhinaca kale dowladda soomaaliya oo soo saartay digniin culus dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta mar kale si adag uga digtay ganacsiga maandooriyaha oo ay sheegeen inuu dhibaato horle ku hayo bulshada soomaaliyeed dr suleymaan maxamed maxamuud xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soomaaliya ayaa sheegay inay weli jiraan ganacsato dalka keenta waxyaabaha maanka dooriya kuwaasi oo ay si dhuumaalaysi ay u soo geliyaan dalka xilli ay dhowaan mamnuucday soo degista qaadka dowladda ayaa horey u mamnuucday qaadka miirooga ah ee ugu imaan jiray dalkaasi kenya hase yeeshee waxa uu weli si qarsoodi ah ku soo galaa dalka gaar ahaan magaalada muqdisho kaasi oo qiimo sare lagu kala iibsado gudaha magaalada muqdisho xeer ilaaliyaha ayaa carabka ku adkeeyey inay ganacsatada dalka soo geliso waxyaabaha ay ka waantoobaan isagoona xusay inay kala wareegi doonaan qalabka ay u adeegsadaan inay dalka ku soo geliyaan haddii uu noqdo doomaha iyo baabuurta sida uu hadalka u dhigay hadalkani ayaa imaanaya xilli magaalada muqdisho si aan baqdin ku jirin loogu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo isugu jira khamri xashiis taabuu iyo qaadka oo isagu go'aan ka dhanka ahi ay soo saartay dowladda
xog xasaasi ah qorshihii madaxweyne farmaajo oo uu hirgelay iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo loo haysto lacag dhan 163 milyan oo dollar oo la lunsaday intii uu xafiiska u joogay. Hanti dhowraha guud ee qaranka mudane Maxamed Cali Afgooye ayaa soo saaray warbixin la sheegay inay tahay baarista maaliyadeed iyo u hoggaansanka sharciga taasoo waafaqsan dastuurka dalka ku meelgaarka ah si loo ilaaliyo hufnaanta maamul maaliyadeed ee dowladda. Warbixinada waxaa lagu soo bandhigay kharashaadkii howl maalmeedka xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ee la isticmaalay sanadkii 2019 kuwaas oo aan lahayn caddaymo, iyadoo xilligaasi uu xafiiska fadhiyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo haatan ka mid ahay musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya isla markaasina ku sugan magaalada Muqdisho. Hanti dhowraha guud ayaa sheegay baarista lagu ogaaday in la bixiyey lacag dhan 163 milyan 800 oo kun oo dollar oo aan lahayn caddaymo oo ku filan, taasoo liddi ku ah sharciga dalka u yaalla. Arrintani ayaa ku soo beegantay xilli dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweyne farmaajo uu ku cadaadinayo hanti dhowraha qaranka inuu sameeyo warbixinno tilmaamaysa lacag la lunsaday xilligii uu Qeyre xilka hayay si ay barmado ugu noqoto musharaxnimadiisa oo walaac badan ku haysa filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qorshihii ay in muddo ay maleegayeen filla Soomaaliya tan iyo markii Qeyre uu ka hayaamay ayaa iminka waxaa soo baxday in hanti dhowraha qaranka uu isa soo tuuray isla markaasina caddaymo badan uu soo bandhigo. Hase ahaatee, ma ka dhabayn doonaya madaxweyne farmaajo in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu dacwad rasmiya ku soo oogo maadaama waraaqahani iminka uu soo saaray hanti dhowraha guud ee qaranka? Dhinaca kale, maxaa ka soo kordhay wararkii saraakiishii lagu laayay Galgaduud? Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug oo saacadihii u dambeeyey howlgallo ka sameeyey gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah maleeshiyaadkii ka dambeeyey weerarkii saraakiisha lagu laayay ee ka dhacay duleedka Gurceel ee isla gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug mudane Cali Daahir Ciid oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi oo si gaar ahi loogu fuliyey inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen soo qabashada ninkaasi oo ku hubaysan qoriga AK-47-ka ahi. Mastar Ciid ayaa tilmaamay in haatan laamaha amnigu ay wadaan baaritaano dheeraad ahay, isagoo intaasi ku daray inay ku raad joogaan kooxihii ku lugta lahaa weerarkaasi. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shaaciyey in dib loo helay 2 sargaal oo shalay lagu waayey weerarkaasi, kuwaasi oo lagu kala magacaabo 2 xidig leh qalbi indhataa iyo gaashaan leh Ciiro Warsame Xasan. Waxaa howlgallada lagu qabtay mid ka mid ah maleeshiyaadka falkaasi geystay halka 2 sargaal oo ka mid ahaa saraakiishii shalay la weysanaa lagu soo bandhigay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ugu dambeyntii, wuxuu tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii saraakiishii iyo askartii lagu laayay halkaasi: anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada Galmudug, waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska ay ka baxeen iyo qaraabada, waxaana Alla ugu baryayaa inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dhinaca kale, jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fashilmay. Doorashada baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday, waxaana muuqata guud ahaan doorashada Soomaaliya ay dib u soo dhacayso. Jadwalka doorashada ee ay isla dejiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa qeexaysa in 1-ka ilaa 10-ka Diseembar oo maanta ku eg la qabto doorashada aqalka sare, balse weli ma muuqata arrintaasi. Marka laga reebo guddiyada doorashooyinka oo ay dowladda tababar u furtay, ma jiraan tallaabo kale oo loo qaaday dhanka doorashada. Inkastoo guddiyadaasi muran xoogan laga keenay, Puntland iyo Jubbaland ayaa weli magacaabin guddiyada dhankooda ah, iyagoo mid walba gaar u tirsanaya tabashooyinka u gaarka ahi ay ka qabaan madaxda filla Soomaaliya.